madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa qasrigii madaxtooyada ku qaabilay wasiirka dowladaha arrimaha siyaasadda ee arrimaha dibadda ah dalka etoobiya masar ridwaan xuseen oo uu wehlinayo safiirka etoobiya oo fadhiya somaliland ambasador siciid maxamed jibriil iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay wafdiga wasiir dowladaha waxaa kulankaasi laga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka wadashaqeyneed ee ka dhexeeya labada dhinac ee somaliland iyo dowladda federaalk ee etoobiya arrimaha la xiriira isku socodka labada dhinac ee ganacsiga iyo iskaashiga horumarinta waddada berbera ay ugu horeyso iyo isticmaalka dekedda berbera oo uu xusay wasiir dowladaha in dalka etoobiya baahi weyn u qabo dekedda kala duwan muhiimad gaar ahna ay siinayaan dekedda berbera sidoo kale waxaa kulankaasi lagu lafaguray sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii ay hore u wada gaareen labada dhinac oo la joogo waqtigii la dhammaystiri lahaa hirgelinta wixii hore lasoo afgartay ee danta ugu jirto labada shacab ee somaliland iyo etoobiya waxaana madaxweynaha kulanka ku wehelinayay wasiir ku-xogeenkii hore ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah haddana ah wasiir ku-xogeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka libaan yuusuf cismaan iyo mas-uuliyiin kale iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda somaliland zikriye cusmaan cabdi ziki soomaali warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.